gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaama xasan daaday ayaa ka jawaabay eedoomo uu barasaabka gobolka Sanaag axmed cabdi falay u soo jeediyay maalmihii la soo dhaafay kuwaasi oo ku aadanaa kaadharka dadka ka gurteen waa la sheegay inay ku celiseen laakiin aan sawirteen dubiyo u dhicin iduu kula kaadharkiina ma aha wax waxa laydinku keenayay ujeeddo laga leeyahay ma garan karno aad iyo aad baan uga digaynaa waxa laygu yidhi waa khadiija foundation gudoomiyaha xisbiga wadani uu wakiil ka yahay baa la sheegayay arinta yaani dub u dhicin waxana gudoomiyaha daaday oo maanta warbaahinta qaar kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceer Gaabo arintaasi ku sheegay midaan sal iyo raatoon lahayn isagoo sidoo kalena eedeymo u jeediyay barasaab falay marka ugu horeysa gudoomiyaha gobolku ka dhawaajiyay in kaadha la urursaday oo uu urursanayo xisbiga wadani oo uu urursanayo in arrimo food iyo wax la xidhiidha arinta waxaan leeyahay waxba kama jiraan in xisbiga wadani waa xisbi qaran waa xisbi ku tartamaya in cadaalad iyo sinaan xisbiga wadani haddaan u nahay maamulkiisa gobolka Sanaag aanu ururinay dadka danyarta ay ku xeeran gobolka Sanaag khaasatan degmada Ceer Gaabo dadkaas oo dadkii xoolo ka bixeena waxaan leenahay qayb sabanfala oo dhalinyaro ah oo saatiifiyada ka arkiseen meel kasto ay barakacayaashu joogaan raashinka degdeg ula gaara iyaga iska ururiya dhalinyaradaas ayaa iyana ka shaqeysa samafalka waxaan kaloo sheegayaa inuu eedeeyey hay'ad joogta gobolka Waqooyi Galbeed oo ah hay'adda u keenta agoomaha lacagta loogu soo shubo hay'addaas waxa la Khadiija Foundation warkeedana miidiyaha ka maqasheen Ceer Gaabo ma joogto shaqana kuma laha waxa walay ka wadaana ma joogto wuxuuna gudoomiyuhu yidhi waxa hawl wadeen u ah gudoomiyaha xisbiga wadani waxaan cadeynayaa inaanay jirin arintaasina gudoomiyuhu wuxuu yidhi waa laygu yidhi laakiin nin mas'uuli ma yiraahdo waa laygu yidhi xalay dhalacinta hay'adda la dhalacayna waxba kama jiraan gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa halkaasii ku soo bandhigay cadeymo muujinaya qaabka ay dadka u caawiyaan waxaan soo bandhigayaa saxaafadda iyo dhalinyarada Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliland ee waraaqa jecel waraaqahan soo warray waa kuwa waxaanu qaadnay sawirka wakaa daawada halka ay kaga qoran tahay Khadiija Foundation idinka ayaa sheegay annaga waa nala yaqaanaa 7-10 sannadood baanu ka shaqaynaynay samafalka gobolka Sanaag Togdheer Waqooyi Galbeed agoomaanu leenahay aanu gudbinay dad danyar baanu wax siinaa dhaqtarraanu dhisnay waa waajib aan diiniya oo aanu dadkaygu u qabanay codbixinta lama bixin awooya kaarkaasi waa kaarka dhalashada sharci bay noqotay qofka aanu waxu dalbayno ama waxu doonayno inuu noqdo qof Soomaaliland ah aanu weydiino inuu haysto kaarka dhalashada u sheegayaa inay jirto dad maanta mas'uuliyiinta gobolka jooga kamid ah inaanu caruurtooda qaadnay oo midii reportkaas oo kale u sameynay oo loogu qaaday imaaraadka oo loo soo daweeyay oo waliba ahaa in madaxda ka tirsan maanta diwaan la saka maxamed jaama xasan daaday ayaa shaki geliyay cidda soo magacowday barasaabka gobolka Sanaag axmed cabdi falay isagoo arintaasi ka hadlayna waxa uu yiri falay waxaan u soo jeedinayaa dhaliil waxaan u soo jeedinayaa arxan darro uu ku leeyahay gobolka Sanaag waa gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyihii loo soo magacaabay gobolka anigu runtii anigoo siilanaya aad iyo aad iyo ixtiraama madaxweynahaygana uu yahay jacelna waliba oran maayo maxamed cabdi falay waxa soo magacaabay siilanayo laakiin waxaan u haystaa in xisbiga kulmiye hoggaamiyeyaashiis ama tartamayaashiis inuu xisbiga una u soo magacaabeen waayo wuxuu u dhaqmaa sida xisbinimo ee uma dhaqmo sidii gudoomiyenimo axmed cabdi falay waxaan ku dhaliilayaa inaanu gobolka war ka hayn inuu ka shaqeeyo hebel baan dhaleeceeyey iyo hebel inuu hebel maago waxaan kaloo sheegayaa maxamed in axmed cabdi falay wuxuu gobolka ku soo kordhiyey waxaan barasaabadii hore ku soo kordhiyey waa maxay aflagaado madax dhaqmeedyo gobolka ka dhacday oo weli taagan gacan saar gacan qaad maamulada maamulka gobolka iyo dadka la soo magacaabay dowladdu soo magacowday aanu qarsan maalintii afraad maanta maalinta ku afarahayd magaalada Ceer Gaabo isaga oo tacaddi xun geysanayay oo awoodaysan oo shaarka dowladda markaa ku adeeganayay maxamed cabdi falaax waxaan leeyahay taasi ma dhaqdo degmada gobolka Sanaag ma dhaqdo waad ogtihiin ilaa iyo 10 fitmo oo xunxun oo laga soo kaban laayay baa gobolka ka dhacay mid walba door buu ku lahaa gudoomiyaha gobolka anaana cadaynaya inuu door ku lahaa midna waa tii gobolka dheer gobolka Togdheer ee madaxweynayaashu ka dhashaan midna waa tabalidhiig oo dad aad iyo aad iyo aad loogu faanaa ay ka dhashaan midna waa taada bal afartaa imaamadood mid uu lahay mid hal mid lahad waxa weeye waxaan soo bandhigi doonaa dhaliilo ay Soomaaliland dhagaha qarxaan oo isagu geystay laakiin aanu ka xishoonaynay inaanu u soo bandhigno ummadda Soomaaliland gudoomiye haddaad xisb u shaqeynaysana xisbiga aad u shaqeynaysaa waa ku cudlaayaa haddaad adigu magacaaga ku shaqeysanaysana waad ku sharaf laadahay Ceer Gaabo
جب جبدينا محمد تام حسن دادي قدومي حسب جودني قبل كسناجة وحاو كهر لي حرق الله بدأ سركال أو كتر سنة حسب جودني وما لنتي سنة مجال ده هرجيسة كحدان يصير أو كلا عدة وحدان يهاي وريا عبد مالك موسى علدان وحدان عن وركو هاي لبه الودين قرب قدومي قرب كده اللي يرده دليش ووح عن حسب معارض كونه هاي عنو كعد سنة هنا الدولة ده عدة عن تكوها إسمانتة حسب كل مية شرع ولو سميهاي شرق عدل كبوينة لكن يان أود الدولة دملي سعد يكسنن ما قروح بدنا دلنا يرداس الحق بقوله ينو صغب بردقان شعور تودا حلو يهلا سيد دايو إنا موسى علدون عدة وحرية هاي آدن سيرا كله كور رمي إنا كأو أود دلك وصر ريسامان تهيستا مركا لغر ريبو سينايو وابتقي مركا إنا ابتقي هايستو إدنا ما سيد ديسو إنا كابتقي سوبا سيد دايا عبد الرحمن أحمد إلسر التلفيشة كعالمي جيستار مقالة عير قابو.